waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيار كسر دوا ده وركة تلفزيشي كعالمي جاي سومالي جنون جاي معنا يا مجلة ده هرجيسة وركة وحودي يا رانيجو أحمد محمد جماعة قط بده وركة ودور كرونا وحكم ده مده وينا سومالي مدن حسن الشيخ محمود أو شعب كسومالي دو جوبا غينا قاتنا قانص يا باسبورك عصبة دولة سومالي دو بامين تقصة ميسي قدومي أقول له وكيل ده أهنا قدومي حسب معارض كه وداني oo sharci darro ku tilmaamay go'aankii gudoomiyaha maxkamadda sare uu ku joojiyay kalfadhiyada golaha wakiilada Soomaaliland dibadbax ballaaran oo lagu dalbanayo in sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyay dilkii dhakhaatiirta Soomaalida ee ajnabiga ahayd oo ka dhacay magaalada Muqdisho magaalada garoweyna musharaxiinta u tartamaya xilka madaxnimada Puntland waxay go'aankooda u gudbiyeen ismada Puntland si xal looga gaaro khilaafaadka dhinaca sharciga ah ee soo xulista golaha wakiilada Puntland magalada London naajaliyada Soomaaliland ee ku nool galbeedka London ayaa xaflad ay soo qaban qaabiyeen waxay abaalmarinno kala duwan ku gundoosiyeen shakhsiyaadkii ugu fiicnaa sanada 2013 ka dhinaca wararka dibadda madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Japan oo booqasho hal maalin ku jooga magaalada Djibouti iyo qarax xoogan oo 10 ruux ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Benghazi warkaas oo fidsan intayna u gelin بل قدر يرى حيسيسا madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan baasaboorka cusub iyo ID-ga cusub ee dawladda Soomaaliya ay dib u habeynta ku sameysay Nimca Maxamed Bashiir ayaa warka eegayso Muqdisho ka soo dirtay munaasabad lagu daafiray baasaboorka ID ee Soomaaliga oo dib u habeyn lagu sameeyay isla markaana lagu shaacinayo warqadaha aqoonsiga Soomaalnimada oo markii laga hirgeliyay Soomaaliya ayaa waxa ka qaybgalay madaxweynaha dawladda federaalka Xasan Sheikh Maxamuud qaar ka mid ah safiirada caalamka oo fadhiya Soomaaliya mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka maamulka gobolka Banaadir Saraakiisha laamaha amniga ee dawladda iyo marti sharaf kale taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya jeneraal Cabdullaahi Gaafo Maxamuud ayaa ugu horeyn sharaxay faa'iidada baasaboorka waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen iyo waliba shuruudaha looga baahan yahay dadka qaadanaya baasaboorkeena inaan mid la been abuur karo sanahayn mid xasbi inuu yahay markii horeba waa lahayn laakiin maanta waxa aqbal karaa nuxurna waxay tahay inaan dalka gudihiisa lagu sameynayo waxay su'aalaha naga hor imaanayo laba su'aal oo dhinacna aan uga bixin weynay midda hore waxay ahayd yaa horta Soomaaliya oo baasaboorka xaq u leh inuu qaato taas muddo dheer kadib iyo dagaal dheer oo aan ku haynay baasaboorka cagaarka ee dalkeenna iyo dadkeena dhibaatada u geystay maanta waxaanu ka soo gudubnay inaan kaas ka baxnay aan dhihi karno yaa la siinayaa waxaa la siinaa qofkii Soomaaliya ee dowladaha hoose ay siiyaan warqadii aqoonsiga leh warqadii faraha CID wadanka gudaha dambi ku lahayn wadanka warqadii dhalashada intaa markii la helo oo la isku xiray oo aan cid dhex gali kartaa aysan jirin oo maxaa la yiraahdaa qofka Soomaaliya markuu baasaboor doonayo wuxuu tagaa dowladaha hoose wuxuu ka soo qaadan doonaa warqadii dhalashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo hadalka jeediyay gabagabadii xafladda ayaa ku dhiirigeliyay shacabka inay sameystaan warqadaha aqoonsiga iyo dokumentiyada kale ee muhiimka u ah qaadashada baasaboorka waxaana madaxweynuhu u hayday ku hawlan dhaqangelinta barnaamijka uu ku codsaday in bixinta warqadaha aqoonsiga ay gaarsiiyaan dhammaan gobollada dalka wasaaradaha dawladda oo dhan waxaa mas'uul ay ka yihiin cidda ay khusaysay sistamkan dadka meesha ugu dhow u gaari karaan sida ugu sahlan oo ay u gaari karaan in maxaa ku raad iyo qiimaha ugu yar ay ku heli karaan waxaan waa cost
قيمة يلي تكنولوجي واي محوها قيمة صدق الصومالين وبحيان على السيل لا وحيلة وانقرننا تايم على غيها بعدين قالت أبطال شعب ما شعب من الشيء تتت آت محوها الغيابة نص ساعة يكير دقيقة إلى كسوش الوقت ده رأيك هاقا أطوال غيابة وحاس وحي نقلنا طبعا قيمة وحف في عن أو أن رمنا عن أهورين نقلنا وزارة دارمها بدها وزارة دار الحين بالقصي سعر تعرضن وحال مسؤولين دكوا بدها سعر أي تاعي مواطن كم مالك السكون جو أنت قدوان كذا قتي كذا طبعا حمر كلي وكحرنا له أو بس برق حمر على صوتهم تا أي دي جم حنك ولا أي أي دي جم عن قارة إسكالي دك ما إسكالي مالك على مرها لقى صور يعني وحي أصل السيستم كاش في المامي مقدشة مقصود هلا قصود ضغط اللي راكيل يسوق تقلما دمام قولا ولا إن لا يهلا دمام أنت يسوق تقل تكبوي فوق إن لا دتك سومالي دمام ملك سوء الجوال حقوق باقية إن لا استعماله السيستم كاش لو هو قال سنادو كوست اللي قرش أولياء وأبرياء سي عن مصالح دي فوائد كنتش ده عن أهل بلارنت إيا عسريين تباس بورك إيدا إيا ناشنال أيديقا ودولة سومالي أيوار teedu ay wax badan ka bedeli doonto xaaladda amniga ee dalka ayaan loogeen qaabka ay uga dhaqan geli doonaan gobolada dalka gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku haysa xarakada al shabaab iyo waliba deegaanada hoos imaada maamulka Soomaaliland oo aan laga ogoleen passport Soomaaliya Nimca Maxamed Bashir Somali Journal magaalada Muqdisho dibad bax ballaaran oo laga dalbanayo in sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyay dhaqaatiirtii lagu laayay duuleedka magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho إبراهيم شيخ حسين شاكي أيا وركاس كسو ديري مقدشو حلي لسوغوتين يا دقاتير تسيريان كي كبد بعد فالكي فاشو حما امال مكور لغو ديلي دقاتير تسيكو جر تسيريان كي سوماليدا يا ماتو وحا مقدشة كدعدي دي بدبح لغو موچين يسيد سوماليدا يغو حينيهنا ريكاسي كاسو اي ديگان عرداد وحكا بارتا جامع ذها دلكا waxana ay sheegeen in wax lagu xumaado ay tahay in dalka lagu dilo dad u yimid inay caawiyaan dadkan dhibaatada la daala dhacaya jinno tirayada iyo xumaayo xanuunkan ugu haa dhibaatooyinka ku dhacay dhaqaatiirta walaalaynaha ee ajnabiga ahaa ee wadankeena yimid ee martida noo ahaa dibki gaaray in anaga raali ka aheen oo aan wax anaga ku faraxsanahayn anagu ku hadleena dhamaan ardayda medical student meel walba ay joogan khaasatan kuwa ku nool magaalada Muqdisho aan u soo kala harin waxa halkan ka cadeynaya in aad uga xunahay waxa raali ka aheen ee is aheen دكتور عبد الرحمن محمد فقي قدوميها قود اسبيتال كي اي كول غاليان دقاتير تي لدلي يو كوا هاتن بحايبا ايا اساقو دنكي سوحا وشعب كسوا مالي دوغو باقي ينك عن كيجيستان سو قباشا درقي كدن بيه فالكي دعاي انتا اللعادي هنان ادي اد ووحن هاي انو كوها اللعاية خفق الجامعة ده السوا ماليات دقاتير تا هيو ددوينها السوا ماليات دول قودة هان مرلباد وحان كو عيلين هيا in mataqaana ee hal meel looga soo jeesto waan mataqaana loon jixin jixin dadka dambiliyaasha xaqiiqda waxa ah dad badan inay og yihiin inay mataqaana ku qarin hayaan qabiil iyo qurun iyo mataan reej fowaye ma suurtoodo intaas oo nin oo hubaysan oo waxaysan inaan aan loogeyn wax macquula maahan waa wax jira insha Allah waxa dhajeynayaa in la soo qaban doono cadaaladana la soo horgeyn doono dhinaca kale waxa walaalada nadaafadeed ay ka soconayaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah magaalada Muqdisho taasoo ay ugu horeyso degmada Warta Nabada gudoomiyaha degmada sida Qaabdu Qadir Axmed oo la hadashay Somali Channel ayaa waxa ay sheegtay inay wadaan la dagaalanka waxyaabaha nadaafad darida dhani kara iyadoo dadka degan degmadaasi ugu baaqday inaanay wax qashina ku soo daadin wadooyinka iyo laamiyada degmadaasi waxaan wadnaa kaambeen la dhahayo ololaha nadaafadeed iyo nalaynta wadooyinka waa wadnaa laakiin maanta waxaan culays ka saarnay wadooyinka qashinka la dhigayo iyo guryaha aan jibinay iyo meelaha dadka ay caadeysteen inay wax ku soo shubaan waxaan rabaa inaan u sheego dadka ganacsatada ee laamiga ku ganacsanaya cid ay canshuur siyaan malaha ka joojiyaan laamiga qashinka cid lagu arko sharciga waafajinayna waana ganaaxayna hadduu ilaahay ka raali noqdo waxaan rabaa dadka shacabka nadaafadda iimaanka barkiisa waa inay amniga ka qayb qaataan nalaynta ka qayb qaataan wadooyinka awl meelahan aan hadda joogno ee xamar jadiid ee meesha biyo degan ee dadka lagu dil jiray waan lagu baareen jiray waxa ku yaala geed yuhuudi iyo tiitino iyo guriyo sharci dara intiba waa jajabeen maanta qashinka intaas laga sameeyay aan gureyna marka waxaan raad dadka inay dib qashinka ugu soo celin in la haama laga helay waa in guriyooda inta godad ka qotaan ee hortooda ku aastaan waa Ibrahim Sheikh Hussein Sheikh Ahmed Sheikh Somali Channel Muqdisho musharaxiinta u tartamay xilka madaxnimada Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garoowe ayaa shaaciyay inay go'aankooda u gudbin doonaan
سمادا بوتلان سي لوغا غارو خلافات كا كاچيرا دينا قدiga حلستا بارلمان كا وركاس وحانو صود ديري محمد سعيد يوسف او غرو ناغسو ورما شركنا ايمان تايشين مشاريحين تاو ترتما يحيل كمدحت نمادا بنتلان او ورباهين تو ديباد دا كاچوك تي ايا مركو صود ماذي وحا ورباهين تاو غو ورمي وحيابيها اي كوادا حالين مشاريع علي حاچي ورسامي او تلمامي انشر كودو كوساب سانا سامين تا قد دي صو دياريا قرشة ايو قد بين دونان اسمادا بنتلان سي ايو صو دح قلان خلاف كود دحيا مشاريحين تا يمدحوينها بنتلان عبد الرحمن فرولي وحانو هالكان ما انتكو لهين شير انو قاها اللي ان الدروف تا اذاق بنتلان مرايسو هي خلاف كي دح كدح جري دولد دا هي مشاريحين تا ايو كوساب سانا قد خلافاتك وحانو كودا هذا اللي ارنتاس انا انو اسار نو قد دي قد دي قاسنا اي صو دياريان ورك يجا ورسمي warkaasna aanu gaarsiino ismada Puntland iyaguna markaas ay noqdaan cid qaadanaysa go'aanka kama dambaysta ah arintaasna kulligayo waanu ku heshiinay waxaan u mahadnaqaynaa in Alla intii nala soo xariirtay oo ay kamid ahaayeen xubnaha baarlamaanka hore kamid ahaan jiray bulshada rayidka ah haweenka iyo qaybo fara badan oo bulshada kamid ah oo kulligood daneeyay in doorashadani ku dhacdo si xalaal oo nabad ah ana waxaan rabnaa doorashada inay nabad ku dhacdo waxaan rabnaa inay waqtigeeda dhacdo waxaan rajaynaynaa inay san daahinin go'aanka ismada Puntland mar wax ka weydiinay waxa ka soo baxay kulan ay shalay musharaxiintu la qaateen gudigaan sicinta baarlamaanka ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland kuwaasi ay hore u sheegeen inay ka soo horjeedaan ayuu ku jawaabay gudiga iyagaana dalbaday waxaan naga codsaday inaan u dhageysano gudiga waa dhageysanay waana ku mahadsan yihiin waxaanu ka wada hadlo inta ka dambeeya ma jiro wax qoraal ah oo naga soo baxay oo aanu ku waafaqnay gudiga dadka waanu dhageysanaynay taladoodana waanu qaadanaynay wixii nooga soo baxay iyo taladoodu waxay tahayna ismada aanu gudbinayno waanu dhageysano kale doorashayna tusaan oo doorashadu ay dhacday 8 January maanta bishu waa 22 waqtigii loogu talagalay 22 waqtigii loogu talagalay in mudanayaasha baarlamaanka lagu soo xulo waxa ka hadlay 4 isho walina murankiini iyo waxyaabihii adeedaneed ee uu taagan yahay maxaa xalaasay anagu arinta ma aanan keenin anagu waa la hadalay waxaan sugeynay madaxweynuhu nagala tashado gudiga khilaafaadka iyo xalinta iyo xusoo xulida baarlamaanka anagu waqtigeeda maanu ku nimid 2008 doorashada 2009 ahayd waxa ismadu go'aanka ka gaareen 20 December hadii la dadaalo waqtigu waa fiican yahay haddeerna ismadu aan mas'uuliyad ku celinay iyagana go'aanka iska leh marka laga yimaado hadalka kooban ee musharax Cali Haaji Warsame waxa goobta ka muuqday kala fikir duwanaansho u dhaxeeya musharaxiinta iyadoo musharaxiinta qaar kood laga dheehan karay inaysan ku qanacsanayn waxa goobta ka socday waxana warar hoose oo aan ka helay ila kaagdhow musharaxiinta ay sheegayaan in musharaxiintu isku khilaafsan yihiin arinta la xiriirta gudigaan sicinta baarlamaanka oo qaar ka mid ah musharaxiinta ay xal u arkaan in laga tanaasulo maadaama waqti kooban uu ka haray xilligi doorashadu dhici lahayd maxamed saciid somali channel garow magalada London ee jaaliyada Soomaaliland ee ku nool galbeedka London ayaa xaflad ay soo qaban qaabiyeen waxay abaalmarinno kala duwan ku gundoosiyeen shakhsiyaadkii ugu fiicnaa sanada 2013 kuwaas oo dalka iyo dibadda wax ka qabtay waxana munaasabadan ka qayb galay mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliland ee dalka UK iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas'uuliyiin kala duwan waxana u dhacday xafladan sida tan madaxweynaha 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 madaxweynaha
maqlay UK dadweynaha ay jecel ee goobta ku sugan iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa West London Community iyo Amin iyo Ayman iyo staff kale Somaliland Community. gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga wadana ayaa sharci darro ku tilmaamay qoraal ka soo baxay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo lagu hakinayo kalfadhiyada golaha wakiilada ee Soomaaliland Khalid Ibrahim Abdi ayaa warkaas noo haya qoraalka maxkamadda sare ee Soomaaliland ay gudbisay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciiro kaas ay ku joojinayso fadhiyada ay golaha wakiiladu yeeshaan waxaana qoraalkaasi sharci darro ku tilmaamay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciiro golaha si rasmi uga jawaabi doonaa kulliga warqadaas waxaan uga digayaa waxa qaranku inay isfarageliyaan gudoomiyaha waxa kale oo jawaab ka bixiyay eedo uga yimid labadiisa gudoomiye ku xiin kuwaas oo sheegay in baarlamaanku isku bedelay xarun uu ku ololayo xisbigiisa wadani inaan xisbi ka tirsan aan ahay ceeb maaha ayuu kulmiye sheegteen haddaan anigu wadani ahay maxaa ka jira halka loogama ololayo wadani wadani xafiis uu leeyahay xarumu leeyahay haduu munaasabad leeyahay dhalo ku qabsadaa halka kuma qabsado gestegala gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay maxkamadda sare inay xaq u leeyihiin isku shaandaynta ay xilimaanadu sameeyeen marka hadda markii waxa cadaatay markii marka la dhacay in reform isku sameeyaan wakiiladu canaantii adduunka iyo shacabiga ku qabsatay war waa maxay deeb baarlamaankan aan magaalada saay dhufaanan waxba aan qabadeynin damcadeen arintoodii qabsadaan dawata makana sayagina maka budka la fuulay maka nidaam darada dalka ka taagan ayaa kamid tahay waxaan ka qeylinaba ka sanadka dhan ka qeylinaya la war dalka uu isdhaxyaacay isdhaxyaacay kamid tahay maka waxaan leeyahay sharciiga hala ilaaliyo constitution-ka hala ilaaliyo muranka laga baxo khilaaf u dhahay shir gudoon golaha wakiilada ayaa noqonay kii wuxuu ogaanay soo dhaxgala shir gudoonka waxana hadda muuqatay in waxa garsoor uu gudbay Khalid Ibrahim Abdi Somali Channel Hargeysa xaflad lagu soo gootinayo ardayda dhameysay kulliyada qaybta shariicada ee jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso waxana warka mar labaad noo soo diray wariye Ahmed Maxamed Ahmed Nuune oo Somali Channel halka uga soo warama munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu soo gootinayay ardayda dhigata jaamacadda Bariga Afrika gaar ahaan kulliyada shariicada kuwaas oo horaanta sanadkan ugu soo adan ka qalin jabin doona munaasabadan ayaa wax ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Bariga Afrika wax garad isima aqoonyahanno iyo qaybaha kale ee bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda ugu horeynta waxa halkaas ka hadlay oo ka warbixiyay ardaydan iyo qiimahooda hormoodka kulliyada shariicada Maxamuud Sheikh Cismaan sabarkii iyo dulqaadka iyo waxbarashada in muhiimad la siiyo waa in wax walba laga hormariyo afarta sanana waa waqti dheer badan marka aan ka gudbo noqotada
magarna iyo siirada yar inaan sheegay iyo inaanan sheegin kii fiicnayd ma ogi. Guud ahaan ardayda fara badan ee ama kulliyadda ka baxdo ama dhigato, si fasal fasalna waa ugala hadlaa arrintaa, si caamna hadda waa u oranayaa. Waxyaalaha ku baraarujinaya waxaa ka mid ah marka aad kulliyadda ka baxdaan ama xataa inoo kulliyadda inta aad dhigataan, isgarab istaaga. Isgarab istaaga waxay isweydiisaan su-aal ah, maxaa wax abuuran kartaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Cabdirasaaq Hiireed. Hordhac ahaan waxaanu leenahay mabruuk hambalyo in dadaalkii 4 sannadood aad soo wadeen miraheeda inaad hadda buranaysaan. Runtiina waxa weeye ardayga markan oo kale jooga ee qalinjibinayo oo semesterka u dambeeyey jooga. Gudoomiyaha hore ee jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Aadan ayaa sidoo kale munaasabadan ka hadlay. Runtii sidau u sheegay dhinka kulliyadda macalin Maxamuud, ardadan qalinjibinaysa runtii taariikhdaas waa isla soo marnay, sabarka iyo dhibka maartay maxaan ku iraahdaaye ay soo mareen waan xasuusanaa. Markastana waxa weeyaan qofkii xafiiskiisa imaan jireen oo garaaci jireen albaabka anuu ahaa, way dhihi jireen maartay maxaan ku iraahdaaye meel fiican baan rabnaa. Gebagabada ayaa waxa halkaasi dareenkooda cabire qaar ka mid ah ardada loo qabtay munaasabadani. Insha allahu tacaala ikhwati fillah, meeshan haddan marayna si culimo inoo sheegtay iyo aqoonyahanadii iyo barofesoradii waxa weeye waa bilow weeye, ma ahan nihaayadii, ma ahan inaan juhdigan sii laablabno. Waxaan baran inaad ogtihiin waxa waa shariicada Islaamka oo wax la barta wixii ugu qiimo badnaa ah. Ardadan oo muddo 4 sano dhiganaysay kulliyadda shariicada ayaa ka qalinjibin doonta horaanta sanadkan ugu soo aadan jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso. Axmed Nuune, Tifiga Caalamiga Somali Journal, Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay mashaariic dhinaca waxbarashada deegaamada miyiga ee gobolka Togdheer. Maxamed Cawid ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta si wada jir ah uga dhagax dhigay deegaanka waraabeeye ee gobolka Togdheer, hirgelinta mashaariic ay ka mid yihiin dhismaha saldhig booliis iyo xarunta maamul ee yeelan doonta degmada waraabeeye, kuwaas oo ay hirgelintooda ay gacan weyn ka geysan doonaan qurbojooga deegaankan iyo shakhsiyaad kale. Waxaana munaasabadda dhagax dhigani ka soo qayb galay maamulka degmadaasi xildhibaano, cuqaal iyo wakarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada waraabeeye Axmed Diriyebulle oo ka warbixiyey baahiyaha kala duwan ee ka taagan deegaankani, baaqna u diray qurbojooga. Markii maadaama ay ka mid ahayd xoreyntii waddanka, waraabeeye ama degmadani ma ahayn maanta inay waqtigan ay dayacnaato. Waxaan odhan karnaa markaa waxa gabay dadkii lahaa. Sidoo kalena waxaa iyaguna kulankani ka hadlay gudoomiyaha guddiga dib u dhiska deegaankani, cuqaal, xildhibaano iyo wax karad kale oo tiro badan, kuwaas oo dhammaantoodba soo dhaweeyey hirgelinta dhismahan ee xusayna baahiyaha ka jira deegaanka. Waxaan ka codsanayaa maxaan ku dhahay madaxda gobolka iyo madaxda degmada ee maanta halkan martida igu ah ee nala jooga ee naal dhaax dhigtay inaanu taaganahay degmada Gubado, waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay dadkii deegaanka, anoo ka wakiilo weliba qurbojooga iyo deegaanka waraabeeye iyo aaggiisaba, waxaan leeyahay hawsha waanu bilownay, gacmo furan baanu idinka fadhinaa inay wax nagala qabataan baanu idinka fadhinaa. Waxaa maanta anigu kulli shakhsiyan Farxaan Cabdixoris ahaan halkan aan ka ballan qaadayaa arootin aan soo raraya 500 oo milyan sibidha oo aan ku darsanaya dhismahan haddii ilaahay ka dhigo. Geestoodana gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdillaahi Xamarji, duqa degmada Burco Maxamed Muraad ku-xigeenka duqa Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday, iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Casi ayaa soo dhaweeyey dhagaxdhigga goobahani ballan qaadayna inay qaybtooda bixin doonaan. Waxaan mar labaad oo kale idinka ballan qaadayaa wax allaali wixii dowladda dhexa nagaga keen xirmay inaanu gacan weyn idinka siinayno. Waxaan ku boorinayaa wax wada qabsigu wax weeji waa wax horumar ay bulshu gaadho. Waxaan idinku jawaabinayaa
كلي مراد نوسو قبطان آبا قاتي وحر كلي راضنا حانا غالب خيلنا دوينها دوت كحولا نقطنا وحن كو قبابين ايا آبا قاتي كلي كتهاي نوكينا سيدك مدو حينو غالي نوك وانتا لسيقا ورمي مايو دوت كي غانقار كي وقتي كي ورابي يي تاريخ ليس ادنا سيقا ورمي ميس غير كينا دينك وحكالها رغولة حردا شبتي باليلي وحنبا قفك استعبا لوغة باهيينو كتر annagu markaan nahay ee bulshada deegaanka degmada Burco kulli dimaayarkii odayaashan oo sarki doono waxina la ko baahdo af iyo adin bad diyaar baan nahay dhismaha degmada gubado waraabey ugu dambeyntiina dhagax dhiga goobahan ka dib waxay gudiga dibuliska deegaanadani kormeer ballaaran ku soo mareen deegaana ay ka mid ahaayeen Hussein Xamra harada ceeg bal samatariye ka badheere kuwaasi oo dhamaantoodba wax garadka iyo bulshooyinka ku dhaqan deegaamadaasi ay kala hadlayeen horumarinta iyo waliba wax wada qabsi daboola baahiyaha deegaankaasi oo la iska kaashado iyagoo ballan qaadayna inay jiraan mashaariic kale oo mudadala hooyana laga hirgelin doono dhamaanba deegaanadani waa maxamed awad maxamed television ka caalamiga ah Somali channel bura kulankan ayaa wuxuu ahaa kulan raayi ururin ah xeerka saxaafada Soomaaliya ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraanka degmada saraakiisha ciidanka amniga ee ku sugan gudaha magaalada Baladweyne iyadoo go'aanta uu ka hadlay gudoomiyaha degmada Baladweyne Cabdi Bashaar Aadan raaha go'aanka dalkiisa caaya ama dadkiisa caaya ama ummadiisa caaya uu yiraahdo waxaan ahay saxaafad madax banaan saxaafada madax banaan ee lagu sheegay qofka waxa uu leeyahay xurriyadul qowl laakiin ma aray ahaataa mid aan wax u dhimeynin dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummadiisa iyo diintiisa waxaad moodaa in qofka hadii la yiraahdo xor tahay inuu asaga iscaayo xurriyada waxa waa dacayad aan sal iyo raad dan lahayn wax walba waxay ku kooban yihiin akhlaaqiyan inuu dhisiin ayaa wanaagsan kadib waxa ka hadlay sargaalka ugu sareeya ciidanka amniga ee Colonel Uthman Dubada runtii waxay la tahay saxaafadu inay tahay xuduudaha dawladnimo ama tamarta dawladnimo ayay ka mid tahay waxa weeye xuduudahaasi haday dhanta almaan ee de antika baa la noqonayaa wadna socotaan qofku waxa la raadaa jiis baa la raadaa miya marka waxa weeye hadii saxaafadu kaalinteedii ay gabto ay doorkeegii qaadan weydo ee waxa la socotaan inay meeshaasi ay jireyso dhaliili ay jireyso kulankan ayaa wuxuu ahaa mid ay si weyn ugu soo qayb galeen baad saxaafada ee kool gasha gobolka Hiiraan oo ay su'aalo ku waydiinayeen mas'uuliyiinta ka socota wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya gobolkan aad digintiin hadaa warkaas oo kale ka sheegtay waajibkaaga inuu yahay marka in sharci uu ku qabanayo sharci aanu ku qabanayo been warkaasi tahay hadii uu noqdo war been ah oo sida warkaas uu sheegay inuu ahaa war been ah oo ku tiru ku teena waana la socotaan haddii saar sala kala daan in sii waxa jiraan websaajyo runtii ka ganacsada ama ku shaqeysta maareeyta been abuurka waana wada taqaanaan war badan ku tiru ku teen sheega oo haddana been abuurka sheega oo ay ayaga dadka mas'uuliyiinta ama dadka kale ay u haystaan inay ummada Soomaaliyeed ay waxay doonaan ka sheegi karaan sababta waxay degan yihiin Yurub imaala kale sharciyan hadii la hormariyo waxaan xiriir la yeelan doonaa wadamo badan oo caalami ah waxaan awood u helaynaa in maareeyta dadkaas aan talaabo ka qaadno ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqayo sharciyada saxaafada Soomaaliya oo ay hoggaaminayeen muddo dheer shirar badan soo maray maraaxil badan soo maray sida haddana la cadeeyay inuu noqoto maalintii ay ku soo aaday gobolka Hiiraan wanaagna runtii aanu aragno in saxaafadu ay hesho sharci kala hagaya qofka saxufiga u sheegaya waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa uu xaq u lahayn taas oo runtii muddo badan lagu soo caanamaalay qofka wariyahay wuxuu doonayaa inuu iska sheego taasna ugu wacnayd inaanu jirin sharci hagaya ama wax uu raaco guidance inaysan jirin waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa hay'adda internews oo runtii soo qaban qaabisay barnaamijkan iyo wasaaradda warfaafinta وآل يال سكولة بالجبيل إن أيوهاش صحافة شرعي صحة وكان هلية وقفك صحوفي قاسين حقوق ديسة اسمان هذا عريس تيفي عالمي قصوى مالي شانل بلد
dibad bax balaaran lagu taageeray ansixinta raisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiwali Sheikh ayaa lagu qabtay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya waxana soo qaban qaabiyay saddexda gole ee ahlu sunna wal jamaa ay ka kooban tahay suu ku soo waramayo wariye maxamed salaad oo naga soo warama caabud waaq isku soo bax lagu taageeray meelmarinta raisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Dr. Cabdiwali Sheikh ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caabud Waaq isku soo baxan ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfe gudoomiyaha saddexda gole ee maamulka culimaadinka Ahlus Sunna wal Jamaa ee gobolada dhexe Sheikh Ibrahim Guureeye taliyaha qaybta 22aad Suub Jinoole maamulka degmada Caabud Waaq iyo dadweynaha u fara badan kuwaas oo watay calamo iyo boorar ay ku qoran yihiin taageerada ay ku taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha cusub subaxan ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loogu taageersanaa ra'iisul wasaaraha cusub ee shalayto baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen qudbadihii wasiirintaasi ay isku soo baxan ka soo jeediyeen ayaa waxa ka mid ahaa waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay soo dhawow shacabiga Soomaaliyeed maantaayto wuxuu u oomay yahay nabadgelyo dowlad wanaag iyo horumar buu oomay yahay inaad noqoto ra'iisul wasaarihiisa oo isbeddel keento maamulka degmada Caabud Waaq taliyaha qaybta 22aad gudoomiyaha saddexda gole ee Ahlus Sunna wal Jamaa Sheikh Ibrahim odayaasha guurtida ee degmada Caabud Waaq iyo wixii ka jooga qaybaha kale ee gobolkaba waxay ila tahay xaflada aan isugu yimid waa laga hadlay qodobkeeda koowaad waxay ahayd inaan maanta u ambareyno bogaadino ra'iisul wasaaraheena cusub ee uu soo magacaabay madaxweyneena qaranka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud shalana cod aad iyo aad u badan oo 239 ah baarlamaanka ku ansixiyey halkaasna aan ka garan karno labadinaya hadalka anigu horta marka hore ku hadlin mahayo codka gobolka Galgaduud waxaan ku hadlahayaa codka gobollada dhexe ee sida ogaada sababtoo ah haddee taliyaha waxaan ahay gobollada dhexe ee qaybta 22aad intaas kadib barnaamijkan waa kooban yahay marka hore waxaan kusoo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheikh Axmed Maxamed Maxamuud waxaan kusoo dhaweynaynaa dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo waxa lagu soo bandhigay laba buug ee qoreen qorayaal Soomaaliyeed suu ku soo waramay wariye Maxamed Xuseen Xirsi oo Somali Channel uga soo warama Gaalkacyo xaflada dublaran oo lagu qabtay dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo bandhigayay laba buug oo lagu kala magacaabo Limaanta Qoyska iyo Sheekada Aduun waxaana xafladii lagu soo bandhigayay buugtan ka soo qayb galay aqoonyahanno arday dhaqaatiir haween iyo maamulka dugsiga sare Cumar Samatar iyo bulshada qaybeeda kala duwan Cabdisaaq Ismaaciil Xaashi Ciro oo ah qoraaga buugga Limaanta Qoyska wakiilka ka ah buugga Sheekada Aduun ayaa magaalada Gaalkacyo ku soo bandhigay buugtan waxaana xafladii lagu soo bandhigayay buugtan ka hadlay Dr. Maxamed Jaamac Salaad oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in wax la akhriyo waxna la qoro sidoo kale Professor Cawsi ayaa u mahadceliyay qoraayada buugtan kuna booriyay dhalinyarada inay ka faa'iideystaan buugtan sidoo kale Cabdirsaaq Ismaaciil Xaashi Ciro ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka ay leeyihiin buugtan iyo sida la doonayo in looga faa'iideysto marka la soo laabto barnaamijkan runtii wax marinta oo aan gidigin intii ugu horeysay iyo gaar ahaan aqoonyahankii markii ugu horeysay hadalka ku bilaabay muhiimadda uu leeyahay haddii aan wax u qorin waxna sii jiri karaan maskaxdana haddaan waga shaqaynin ma sii kori karto taas dadku waxay u baahan yihiin iskaashadaha hal qofu keligiis wax qori karaa ma jiro laana macluumaad baa u baahan tahay ama xog baa u baahan tahay xogtuna waxay ku kala jirtaa dad kala duwan haddii aynan marka xogta kaa siinin gacan dadkaas kala duwan xog iskama samaysan kartid jeebkaaga mana keeni kartid haddii aan u soo laabto labada buug midka koowaad waxaa la yidhaahdaa Sheeke Yaadoon waxaa ku qoran in ku dhow 80 sheeko oo sheeke kastana ay xambaarsan tahay macno gooni ah sheeke kasta oo aad akhrin oo buugga ku jira waxaa qoray Doktor Maxamuud Cali nin la yidhaahdo Maxamuud Cabdigiin
بوغاس أدبو قيمة بدن يهي ويحونا قفكا كاليسا ياه إنو نرشيسا سيساحا ومعبرو لأنه وحابو باعطا هاي إنا ونا كنو لاتنا دار سينا نرشا لسفعا ومعبوشي بوغا اللبات وحابا يرادا لبانت قويسكا هدير وضابا عادي اللبات بداني وحابا لدابا عي لباتن كنو قوبي لباتن كنو كتابا لدابا عي إلهي حدا بوغا وحابو ترك اللي وحد مركز دريمي كرتا وحاس هدي مركز توقف كتير وشنت شنت سوماليا يو يورو يو ملا سومالي تكن تودن تيجان ده سومالي تكن يهين بوجان توقف كستو أو ربع هير أما هر ربع يلو هاد بورس ده أما هير كيس هوري هو كبه هر ربع يلو هير حتى لونه هلا وحقه قص بيا هي كوب كم دنيا بودي سيان وقدم بنتي عبد الرساق اسماعيل حاشي عرب يا عبد الرحمن شافعي أياب بغداد إسكول لذا يتم عذاها مجال هذا قال كعيو ayagoo ugu dambeyntii boqoshada ku soo gabagabeeyay iskuulka sare ee Umar Samatare magaalada Galqaayo ayagoo la dardaarmay ardayda kuna booriyay Maxamed Xuseen Xirsi telefishka caalamiga Somali Channel Galqaayo عبدالله علي محمد مدحوينها مامول كحمان يحيبا يحاريق كجر قيبتان عصوبين لغسو كردية اسبيتال كدحي ادق مدى عذادو يحارون تمامول كحمان يحيبا تاسي وقا بلسان هو يضا يدلان كا مناسبة دان حاريق اللو كجر يي اياسودو كلاوحا كسو قيب قلي قيبها كلادوين بلشادو كودقن مغالا دا عذادو مسوليين كترسان مامول كحمان يحيب ايا مرت شرف قلي dismahan ee lagu talagalay hooyada iyo dhalaanka ee lagu soo kordhiyay isbitaalka dhexe ee degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeba ayaa waxa soo raageliyay qurbajooga ka soo jeeda Ximan iyo Xeeba ee ku nool qaybo ka mid ah wadamada dibadda Hibo Maxamed Yusuf oo ah agaasimaha ku xigeenka isbitaalka ayaa ugu horeyn ka hadashay munaasabada waxaana ay sheegtay in baahi weyn loo qabo qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyay isbitaalka jeedadaas ugu nimidan munaasabadan maanta waxa weeyaan in la furo qaybta hooyada ee dalmada oo isbitaalka lagu soo kordhiyay oo runtii ay sameeyeen fikirka dad qurbajoogi ay ka mid dhaliyeenna markii anaga qofkii ugu horeeyay runtii anagu caawisho badan gudbinay dhowr jeer meelo badan oo sheegnay fikirka qofkii ugu horeeyay yiri wuu dhaqaaqayaa waana la dhaqaajinayaa wuxuu ahaa Farxaan Maxamed Doore oo jooga Sweden haddii inta aan noqoto dhismihii dhamaystirmay iyagana waxa qayb la xaalad ka qaatay qalabka aadka u qurxood badan leed aragteen ee runtii hospitaalo Soomaaliya ku yaalo yaalaanba uu yaryahay ama ayna jirinbaba hospitaalo private waa laga yaabaa laakiin san hospital public ah oo qofna lacag laga qaadin yaala yaryihiin waxa keenay oo ku dadaalay in la helo Dr. Tahliil Cabdi Afrax Mudane Cabdiqaadir Sayid Axmed Xaaji Yuusuf Mudane Faaruq Cabdillaahi Xaaji Yuusuf ayaa ka mid ah dadka ugu waaweyn sidoo kale munaasabadu intay socotay ayaa waxa hadal ka soo jeediyay qaar ka mid ah marti sharafta lagu casuumay munaasabada xariiq jirka qaybtan cusub ee qaabilsan hooyada iyo dhalaanka lagu soo kordhiyay isbitaalka dhexe ee magaalada Cadaado waxaana qurbajooga ka shaqeeyay hawshan ay ku aamaneen doorka ay ka taagan yihiin shaqada isbitaalka dadka u dhashay deegaanka Ximan iyo Xeeb jooga loogama fadhiyo oo kaliya inay isbitaalka 30,000 hadda laga hadlay inay qabtaan waxay tahay isbitaal gaar ah hay'ad ayaa wax yar oo khidmad yar bixisa qof kora waxa ugu qiimiga badan leh waxa weeye waxa Ilaahay isagu siiyay laakiin waxa uu qof magan uga yahay inta ay sii socdoona laba oga waxaan rabaa inaan uga faa'iideysanay munaasabadan in isbitaalkan iyo shuuuntiisa iyo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha dhamaan inay suuragal tahay inay mutaan gacanta dadka Ximan iyo Xeeb ugu dambeyntii ayaa munaasabada waxaa soo xiray madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdullaahi Cali Maxamed Kadiya Barleh waxaana waa maam ballaaran u soo jeediyay qurbajooga qabtay hawshan dhiirigelinta leh sidoo kalena waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si isku mid ah looga shaqeeyo horumarinta caafimaadka deegaanka bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa laga rabaa oo looga fadhiyaa saddexda sano oo soo socota hadii aan la idmo waxyaabo taariikhi ah oo la rabeen in taariikhda Soomaaliyeed meel weyn ka galaan horumarka Ximan iyo Xeeb ay gaartay waa horumar muuqda oo dhan walba leh taas marka waxa la rabaa inaan anaga dhexdeena ku hayno umadan inaan u sheegno dhulkan qof walba Soomaaliya ku safri kara qof walba Soomaaliya ka ganacsan kara qof walba Soomaaliya degi kara marka intaas umada ugu baaqno mas'uuliyadana soo gaana soo raacaysa qofku waa inaa waxbarashadiisa diyaariso waa inaa caafimaadkiisa diyaariso waa inaa amnigiisa diyaariso waa inaa meelo badan wax ka fiiriso ma ahan markii ugu horeysay qurbajooga ka soo jeeda Ximan iyo Xeeb oo isku taago ka qayb qaadashada hawlaha ka socda isbitaalka dhexe ee degmada Cadaado
iyadoo tanay noqonayso qayb muhiim u ah isbitaalka oo haatan lagu soo kordhiyay. Cabdiftaax Axmed Cali Sheeno, Somali Channel, Cadaado. Maamulka dekedda Barbara ayaa gudoonsiiyay shahaado sharaf ganacsadaha xoolaha dhoofiya ee Saleeban Al-Jaabiri. Warkaas waxaa magaalada Barbara ka soo diray Maxamed Cabdullaahi soo fariiste oo Somali Channel uga soo warama Barbara. Shahaado sharaf taro ay soo diyaariyeen maamulka dekedda Barbara ayaa lagu maamusayay ganacsadaha carbeed ee Saleeban Al-Jaabiri doorkii uu ka qaatay dhoofinta xoolaha Soomaaliland iyo ugeyntoodaba. Waxana xafiiska maraya dekedda Barbara saaka lagu qabtay xaflad shahaado sharaf taasi lagu gudoonsiinayay wakiilka shirkadda Al-Jaabiri ee Soomaaliland Aadan Axmed Diiri Aadan Barardho. Waxana xafladaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi. Shahaado sharafyadan oo laba qaybood ahaa ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay marayaha dekedda Barbara Injineer Cali Xoroxor. Labadu waa Al-Jaabiri, waa furitaanka xoolaha furitaankii baakii saaga xoolaha laga qaaday dagaalkuu ka galay iyo hawshuu ka qabtay mudda waxa weeyaan suugeynta xoolaha Soomaaliland weeyaan waayo waxaa la ogaa iminka loodii shibatii ama markii ugu horeya loodaha waxaan ka dhimaalay oo tagtay sidii oo afarta salaad xaqay lahaa waxaan ugu bishii ku shaqeeyay dhaaftay waa gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera ayaa iyaguna ku amaanay shirkadda Al-Jaabiri iyo doorkii ay ku lahayd suuqgeynta xoolaha nool ee Soomaaliland iyo inay mutaysatay shahaado sharafyadan. Wakiilka shirkadda Al-Jaabiri Aadan Axmed Diiri Aadan Barardho ayaa isaguna sheegay inay shirkaddan mutaysatay shahaado sharaftan qiimaha weyn ee ay ugu fadhido guud ahaan ummadda reer Soomaaliland. Maalintii aynu liidanay xoolaheenna naga xidhnaayeen ee aynu runtii aada u baahnayn cid ninkii nala dagaal galay ee u howlgalay xoolaheena sidii loo furi lahaa garashada uu gartay maareeyuhu inaynu xusno oo shahaado sharaf ku xusno xafladana ku soo qaadno runtii waa qiimo aada u sareeya weeye, waa garasho aada u sareysa weeye. Aada iyo aada baan ayaan uga mahadnaqayaa sheekhiina weyn ka gaarsiinaynaa hadda la idhaahdo shahaadada iyo mahadnaqaba waa gaarsiinaynaa runtiina waa dhiirigelin. Ugu dambeyntiina waxaa shahaado sharafyadaasi wakiilka shirkadda Al-Jaabiri Aadan Axmed Diiri Aadan Barardho gudoonsiiyay marayaha dekedda Berbera iyo maamulada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Somali Channel, magaalada Berbera. Magaalada Amsterdam ee dalka Holland ayaa waxaa ka furmay xilli ciyaareedkii qaboobaha, waxaana warkaas nooga soo diray magaalada Amsterdam Cabdiraxmaan Nuur Abukar oo Somali Channel halkaa uga soo warama. Waxa magaalada Amsterdam ee waddanka Holland ka furmay ciyaaraha xilliga qaboobaha ee sanad walba ay soo qaban qaabisa ururka hirdey xaruntiisu tahay magaalada Amsterdam. Xilli ciyaareedkani ayaa waxaa ka soo qayb galay kooxaha dhalinyarada kubadda cagta iyo kuwa basketballka ee ka dhisan guud ahaan wadamada qaarada Yurub. Xilli ciyaareedkani ayaa jirsaday sanadkii 9aad ee soo qaban qaabisa hay'adda hirda. Sanadkani ayaa sanad aad u xiisa badan markii loo fiiriyo sanadihii hore. Xilli ciyaareedkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kale gedisan oo ugu horeeyay danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya xarunta midowga Yurub, iyadoona sidoo kale ay ka soo qayb galeen madaxda sportiska iyo mucjisada kubadda miiska ee u ciyaara xulka waddanka Holland Magan Daahir iyo ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliya isugu jiray rag iyo dumar iyo fanaaniin iyo dadweyne kale oo aad u fara badan kuwaas oo iskaga yimid guud ahaan waddanka Holland iyo wadamada dariska la ah. Xilli ciyaareedkani ayaa waxaa daaha ka rogay danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya ee u fadhiya midooda Yurub Dr. Cali Fiqi. Walaahi dareenkayga aad buu fiican yahay, aad baan ugu farxay meeshaan inaan imaado aan arko dad muwaadiniin Soomaali oo ku howlan maarkino horumarinta bulshadooda. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan laygu marti qaaday inaan maaragtay maanta aan fursadaan weyn inaan furo ciyaarta oo maalin 9aad ee maaragtay hay'adda hirda ay qabanqaabiso oo ay maaragtay gudoomiye ka tahay Faadumo Maxamed Faarax
marka aad baan ugu faraxsanahay walaal anaa hadda ka safaarada ahaan waxaan aadan u tixgelinayna waayo bulshada aan mathilno waayo marka waxaan jecelnahay mataqaana in ciyaaraha caafimaadka bulshada waayo hadii ciyaaraha dadka ay balooni dheelaan carabta waxay tiraahdaa aljismu alaqlu saliim fi aljismi saliim caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa jirka wanaagsan marka jirka wanaagsanna waa jirkan oo ciyaaraha ku hoolan maskaxdana maskax fiican dhalin karta mar sidaas darteed annaga aadaan ugu dhiirigelinaynaa in bulshada soomaaliyeed dibadda ku nool in ciyaaraha ay tixgeliyaan agaasimaha guud ee ururka hirdada Toreysa Faaduma ayaa ka warbixisay waxyaabaha ugu dumaya sanadkani xilli ciyaareedkii hore wallaahi aad ugu faraxsanahay inaan arko dadkii Soomaaliyeed u soo shaqeeyay oo legendiga ahaa sida Maxamed Ismaaciil oo kale iyo dhamaan iyo diinaasho kale oo ahaato macnaha qareen oo macnaha ka aha ciyaaraha basketballka macna dad badan oo Soomaaliya u soo shaqeeyay oo u soo magaca Soomaaliya kor u qaaday ina maanta inta ku helo aad ugu faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay in xataa maanta ambassadorkii uu nala joogo oo garabkay uu taagan yahay maanta waxaan rajaynayaa asiga Ilaahay inuu u fududeeyo hawsha maanta loo soo magacaabay oo hadda waqtiga yar uu hayo annagana macnaha as a diaspora organization is ama diaspora laftirkooda uu noqdo mid isku xira oo isku keena inay diasporahi wadanka dib macnaha dib ugu noqdaan oo wax ka qabtaan aad ugu faraxsanahay waxaan jeclahay in macnaha dadka kale oo Soomaaliyeed oo aan chance u helin maanta inay naga qayb galaan ciyaartan ayagana mar ay um chance u helaan oo aan abood u yeelno in aan cusuno ayagana ugu dambeyntii wafdiga la socday safiirka ayaa ka dhiibtay dareenkooda kaga aadan xilli ciyaareedka la isugu keenay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool wadamada qaarada Yurub sida uu safiirku u sheegay waa wad emotionally dareen aad iyo aad u sareeyo in aan aragno kooxdi dhalinyarada Soomaaliyeed ciyaartoodii Soomaaliyeed oo dib u soo noolaanayso sidoo kale waxaan hambalye gaar ah u soo anoo ku hadlay magaca safiirka magaca safaarada waxaan hambalye bogaad inuu soo diraya hay'adda hirda oo soo qaban qaabisay waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen Cabdiraxmaan Nuur Abukar Soomaali Jannada xarunta wadanka Holan magaalada Amsterdam waa garad iyo qoyahanna ku shiray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa baa ka soo saaray dagaal barihii ugu dambeeyay ka dhacay gobolada shabeelada hoose iyo Hiiraan Cawil Nuur Shire ayaa warkaan nooga soo diray Minneapolis kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada beesha diray waqooyiga Amerika ayaa caawa lagu qabtay hoolka safari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd in looga soo horjeedo dagaalada laba geesoodka ee ka socda gobolka Hiiraan iyo shabeelada hoose kulankan oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka beesha direed aqoonyahanno siyaasiin iyo haweenka ayaa halka waxa ay ku soo bandhigeen sida ugu xun yihiin dagaalada haatan ka socda gobolada Hiiraan iyo shabeelada hoose sida loo og yahay gobolka Hiiraan ayaa waxa ka socday dagaal ay dadna ku dhinteen kuwa kalena ku barakaceen dadna ay ku dhaawacmeen dagaalkan ayaa beesha waxay tirsanaysaa in dhibaatooyin lagu geystay deegaano ay degan yihiin dadkii halka ka soo qayb galay ayaa sidan fariintooda u diray ku aadan dagaaladan ay uga soo horjeedaan shabeelada hoose iyo gobolka Hiiraan halkan caawo waxaan iskugu nimid barnaamij ku saabsan dhibaatooyinka koonfurta Soomaaliya ka dhacay asatan shabeelada hoose Hiiraan shabeelada dhexe marka waayahan waxa soo noqnoqday dagaaladan aan dhamaadka lahayn ee ka socda goboladaas aanu soo sheegney waxa ugu dambeeyay waa gobolkaasi shabeelada hoose sida aad la socotaan waxa laga wadaa barakac iyo kicin iyo muxuu ahaayeen in beeraha la gubo guryaha la gubo waa waxan Soomaali lagu arag weey wax cusub weey oo Soomaali hadda ku soo kordhay wali lama hayo beer la gubay inta 23 sano ay mataqana dagaalka socdeen iyo guriyo la iska gubo marka waxaan leenahay dawladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo ugu weyn yahay madaxweynaha Xasan Sheekh waxyaabaha ka dhacay gobolkaasi in talaabo cad laga qaado oo la joojiyo waxa la wado waxa nasiib darro ah 23 sano oo Soomaaliya ay socotay oo dhibaatooyinka ay ku jirtay muddooyinka u dambeeyay hadda dagaal qabiil uu dhamaaday dagaalo kale ayaa socday kuwa qabiilkuna inay soo dhamaanayaan ayaa la filayay markii ay timid dawlad federaal ah oo adduunku ictiraafsan yahay oo ciidamo loo sameeyay oo technical la siiyay oo hub loo fasaxay oo anagu aanu hambalyeynay ummad kastaba ay soo dhaweysay in dhibaatadii ay dib u bilaabato ayaan daraan la filaynin waay xibnaha dawladdu ay ka kooban tahay waxaan u sheegaynaa in aan kalsoonidii iyo rajadii aan ka lahayn
دولة الصومالية هدي عن نهاي بيلها دريد إن عن كر رجلا عن نهاي قوسنا كتاعن نهاي وحن أتصنع إن إن أريمهاس هبكي عن فيلي إن أما لجر رجينها يا مددوينو سجاي إن وحلاقة قبطو وهوية الصومالية عاصمة دولة مقدسة ماش الدولة دو أي عاصمة هو أهيد مقدشوي ماش الصومالي أردن أي شين سنة سوى مقدشة ماش الصومالي أردن يعني متغنى أي يدديلا دولة ديد أي كسر جيسي مقدشوي إن ما أنت أمضي وحجامين جيسي عالم كوردن أقوان صدي إنه صعب تورني ما أنت إنه يكسر دولان بل مال أي دقي جرتي أو ير أو براء إنه ما أنت عيدن كودي أو لركي أسكر تقبل oo technique wada in maanta ay ku soo duuleen oo lagu laayo masaakiinta oo guryaha lagu gubo oo gabdhaha lagu xoogo oo saqeerada la dilo oo kaarar la mariyo oo guryaha lagu gubo anagu ma aanan filayn waxaan filaynay ma cimrigaaygu ma gaabna cimrigaaygu ma gaabna yar maanan cunaynin ciidda maanan dul joogin codkii bayga gaboobay xubbigii rabbiga iyo حبيقي ربيقي ايو حضرتي نبيقي ايو حياتكي بير ايو حباب بويقي ايشي سيدة عالم وذاذا سيدة عالم وذاذا عمريقي سيراقي عردكي وحقاقي علميقي كفقاذي دينتو عامي كو ياشي إلهي كو عسي اي كتابكي كالباري كتابكي كالا باري عصر رير كو بلابي مسيديسان دور درشايو دبول كان كرغايو دوادان مرايايو طريقان كو ردايو طبع سبان كو شدا مدك الوحر ربنا الشعب كو سوان وشاكو نبض جعل عالمين تاح صومالي نبض يكو جرتو وحان وشاكا يا ما انت صومالي دولت كي جرتو او لسكو حالين كرم جرتو سببتو او هابلوغو تلقلم مو بلوغو تلقلم الى دولت غلطو ساس دراديت انغانا حنلا يابينا سوتو انغو هريسين انغو وان لدلي وان لاي منا شيغي جيرين حدا اديكا غوبليس اي فيدرالس كان marka uu soo istaagnay inaan daneena ka hadalno wad xabadan ugu amsinaya ugu dambeyntii wax garadka ayaa ku soo gabagabeeyay fariin ku aadan dawladda federaalka in ay wax ka qabato dagaaladan maadaama haatan aan la haysan cid kale oo wax ka qaban karta oo awood u leh in ay dhex gasho beelaha Soomaalida ee ku dagaalamaya gobolada Shabeelada Hoose iyo gobolka Hiiraan Awil Nuur Shire Somali Channel Minneapolis mid ka mid ah ismada magaalada Buu Hoole ayaa wuxuu ku baaqay in ay shir isku yimaadaan beeshiisu mar labaad warkaas waxaan nooga soo diray magaalada Buu Hoole wariye Cali Dagjar garaa Salebaan Buuraale Aadan oo ka mid ah ismada gobolada Sool Sanaagiyayn oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buu Hoole ayaa eelaamiyay in beesha Yahya Cabdulla oo isinuu yahay ay isugu yimaadaan shir weyn oo wada tashi ah oo ka dhici doona deegaanka Koolajan oo ka tirsan gobolka Nacayn waxaana uu garaadku u sheegay in shirkaasi looga hadlayo ayaha beesha Yahya Cabdulla waana kan garaadku isagu faafayay ka bixinaya shirkaasi بسم الله الرحمن الرحيم ساكا هلكن وحان كو قبانايا وصحافاديد انيغو ولجيدادان كلي اي تاي ان ان اوغيسيو بيشا يحيى عبد الله ان اي ليهين شير يلان دونان شير شيركاسينا او نوقون دونا بيشا فيبروري كوديدا مغالدا غولجنو shirkaas hadii alla yiraahdo oo alla idmo waxa la doonayaa in si fiican looga soo qayb galo in dhammaan uqaasha odayaasha waxgaradka culimada ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kale ee beesha ah inay shirka tixgeliyaan qiimaha uu leeyahay ay siiyaan ka soo qayb galaan waana danaha beesha wax siyaasada shaqo kuma leh cid kale oo wax lagu yeelayo iyo cid kale oo loo shirayaana ma jirto horumarka beesha iyo magaha oo xogaa yar habcay dadku aan in badan is arag sida beesha hore loogu marin lahaa magaalada cusub ee la sameeyay waxyaabaha ayaa beeshu ay ka shiraysaa siyaasadna shaqo kuma leh shirkuna waqtiga weeye markaan waxaan ku boorinayaa
دمان حبناها كلا دوان يغيبها كلا دوان يباشو إن الشركة أكسو غيب قلان صوتها غيران بربجو قوحان كاعد سنية وقونا باغية وقيسين ايانا إن الشركة ووقت قاسي هاي إن إيغا كالمات غالي لوغا باحي هاي إدي كسو غيب قلي سنة إن شاء الله أهد لو سو دوين ايو وحال عثمان سعال دكسر salaadiin tii haweenka gobolka awdal waxay kulan xuquuq raisii la yeesheen madaxda maamulkii awdal state oo dhawaan heshiis la galay xukuumadda Soomaaliland Cabdifataax Axmed ayaa boorama ka soo diray warkan kulamadan maanta magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ka dhacay waxa ay dhaxmareen madaxda maamulka awdal state ee dhawaan heshiiska la saxiixday xukuumadda Soomaaliland booqashadana ku jooga magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal salaadiinta uqaasha wax garadkii haweenka gobolka awdal ka soo jeeda kulamadan waxay ahaayeen kuwa la isku dhaafsanay aragtiyo kala duwan oo ku saabsan horumarinta gobolkan iyadoo bulshada ku dhaqan gobolkan ay madaxda ka socota awdal state ugu xog warameen xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshada goboladan awdal iyo salaal ku waxaan kulamadan ugu horeen ka hadlay Sultan Saleeban Cali Ismaaciil, Sultan Yusuf Ahmed Adar, Sultan Nur Ahmed Jibriil iyo Aaqil Maxamed Aqli Aateeye. Xaraafada Soomaalida oo sabab u leeyahay oo aan rajaynayno inuu halka uu doonayo himiladiisa wadiigsanay inuu gaadho hadii ilaahay. Waxaan balan qabaynaa hadii Alla ka dhigo awd al-iskeen tanbimaha anu xafiisiyada ka ila ana ah. Yaa dhirta. Halkan aan loo dooro waxaan xafiisyada war baa laga geyn baa laydo xafiisyada ma kaydi halkee la geyn baa bartaas aan taagnaani uga taagnay dad joogtay nabad joogta sidaan u sheegaynay sidaan wuxuu qabanayay sidaan u hagaajinayay daydaga iyo suugaasa dibadda way xaqti halkan baa roobaatay laduun wixii naga maqan raadsan oo magacaas uma dheela loogana ku raadsan waa talaf fi amal leh وزير كحجانك وزارة قرشين تسومالي لان موضاني حسن داهر دنبيل او كلان كان يساقونا كاقايب غالي وحونا الرجيين اي كلا مضان نغان دونان كواي كاسو بحان وحيابا دان واه برشادة كوداقان قوبلا دان اوضال يسلال سيدو كلا مسؤولين تكاتر سان اوضال استيد اي دوان هشيز كلاسح لحظة سومالي لان بوقشادة نكو جوغا مغالا دان بورا مي حرون تو قبل كان اوضال او هو قامل اي مدحوينها مامول كاسي اوضال استيد موضاني الرشيد او نور حرسي او كلان كان يقونا كهالي ايا وحيه عبرين دارين كود اي وحيابيه اي كلا هشيين حكومة مدى الصومالي لان قد محبري جلتين فمانتا كوركي ديكا جاتشوك ساوش باكير هدا فهم سيادة فهم ساوش باكتقاني راتي قالك على جرح مركو ويدين دماتي وحبا عنو ما خفايدو بضا معدين دماتي وحبا عنو ما خفايدو بضا معركة حال دي دان استبقى مطوك قايم شقايم ايا معركي قبيالو عرم مانتا لقا بلاب الناجبرا كعظم وكبا قيبا وحب كعظم وكبا بلاب معركة نحوها سلاطين وين سودو شاشات سو جوكسينو intaydan ma doonayna horumarka bariyadna waraysataan oo aad fahantaan faa'iidada ay nuxur ka ku jiraa awdal state ay ahayd si kastaba arintu aan noqoto fursadaasi wali waa la soo sheegayaa Soomaaliland ma jirayso cid baa jirta in qof kasta oo ree awdal ah ha noqdo innaga gudaheenna ha noqoto dibadda inuu haro xaqii u lahaa qofka ree awdal inuu haro weyn aan mishanka maantaan wadnaa ee awdal state isna oo haddana uu ku dhisan yahay wadanta caamka ee shacabka ree awdal wan in foosoo shaqaynay aan hadda ka shaqaynayna aan ka shaqayn doonaa intii ilaa cimrigaasiino inaan nan hoos uga soo degin tanta caamka ee shacabka ree awdal taasa aniga waxay taraysa taasa ilmahayga wax taraysa taasa mantaqada guud ahaan ee gaar ahaanba wax taraysa marka walaalayaal waxaa la inooga baahan yahay Cabdi Fatax Axmed Somali Channel magaalada Boorama xilbanaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha ciidanka ee buu hoole ayaa baaq ka soo saaray sidii loo taageeri lahaa xabsiga dhexe ee degmada buu hoole warkaas waxaa nooga soo diray magaalada buu hoole wariye Cali Dagjar oo Somali Channel uga soo waramay halkaasii
قدميها دقمدا بوهولة يقار كمدا حلبانة دا قلها ديغان كبوهولة سراكيل كسعدي عيدة مدا مان كبوهولة ايا وحيدة مان توسي ودا چرا او بوغدين قوبتا اوكيا لو حبسي قد حيا بوهولة او مدبادان قبياها وحينا مسوليين تانيكسي ودا چرا او باقين اللو بيهي ان حبسي قنال لسو اسي لو ادكي امان كقود اي قبل كان عين انا او غوريل كاسيسي ودا چرا او قهالي قدميها قلها ديغان كبوهولة قدمي كحوغين كيقار كمدا سراكيش عيدة مدا مان كبوهولة كانوا وطلقلي إن لقدسوا شالكا أيام دحدي ذي تاجنا هاي رشيننا إن شاء الله وحلي دو إن شالكا ضد كلا وحده النقطة حبسك شالكا حبسك الله وحده ضد كا تنبيلي يا شالو ورويا لوحده أي النقطة سدا سام رشيننا إن شاء الله يضو عن سقوط شنو دبدي يقدبه إن أهلن تاسي أي نوهر كشو هدي لا يدمو halkana aad aragtaan aanu taaganahay waa xabsigii magaalada Buuhoodle ee qabyada aha waxa uu cabirkiisu leeyahay saa waa aragtaanba dhulka uu ku fadhiyaa ee lagu talagalay dhismaha waa 100 mitir oo lagu dhuftay 100 mitir wuxuu leeyahay wadooyin wuxuu leeyahay barxad Buuhoodle waa magaalo weyn kala maaranta jeel waxaanu ku boorineynaa dadka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka Soomaaliyeed iyo dadka khaas ahaan degan gobolkan Cayn meel kasta ay joogaanba in laga qayb qaato dhismaha xabsigan haddana waxaan leeyahay qurba joogta Sool Sanaag Cayn gaar ahaan reer Caymeed waxaan leeyahay ilmaha rayaal waad aragtaan xabsigi حبسلا عنا قبل كهدا المشي قينيو عيدا كهدا ترانا سكس طابو وش قيو هدي عدة أو قبتو عنو ميلو كل ذا عنو هين دي ما صور تقولي تقولي لو ما يلعن كرو وحنا نلاقي وروح بدن بعض قبتين إذن كلف تركين وان إذن ما علينا لنا وحنا نقول هذا هو حبسجا إن الحبسجا فرد وكعذان وقاموا تربي وحقوا بلي waxaad kan yahayban masuuliyadda gobolka wixii barnaamijkaas oo kala waxa u xil saaran golaha deegaanka hadaan la shaqeyno dibadii gudaha laga shaqeyno ma shaqeyn karaan waxyaalaha ugu daran waxa weeye imika gaari isku raga hadaan loo keenin oo ay qashinka ku guraan dhinacna ay uga faa'iideystaan ciidamada oo aanay dadka ku ogolaysiin cashuurta deewa kala dhantaalmayaan talabaad waxaan leeyahay dadka u dhashay deegaamada khaatumo gaar ahaan gobolka Cayn hadaa tihiin kuwa guda jooga iyo hadaa tihiin kuwa qurba joogaba qof walba waxaad ka qaban karto waa inaad ka qabataa xabsiga kii muruq ku taageeri kara kii maal ku taageeri kara waa Cali Cismaan isfacal dhajar safeeshka caalamiga Cismaan channel magaalada Buuxoole ee xarunta gobolka magaalada Garoweena waxaa kaga dhawaaqay musharrax cusub inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland محمد حرسي دعالي وركاس وحنو هيا وريا سميرة عبد الرحمن عبد الله او صومالي جرنال وقصو ورنتا قروي دكتور محمد حرسي دعالي وزير الدوله هوري وزارة عافمات كبونتلان او مانتا ورباهين تاكلها اللي قروي ايا وحا وشاعيين وطاقن يها حلقة مدحوين كحيقين كبونتلان وحانو تلمامي مروكا اللي تاريخ ديسا انو خبرة ديرو اللي يهي مركا لو ايغو اريمها بلشادة عافمات كا وحبرشادة يوالي بامنقا ana intaasi raaciye inuu xilal badan ka soo qabtay dawladihii soo maray dalka waxaan sharax u ahay kaalinta madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ee sanadka 2014 ilaa 2018 hadii aan tafasiil gaaban iska bixiyo waxaan ahay nin aqoonyahana oo waayo araga oo xukuumadihii dalka soo maray muddadii xurriyadda la haystay oo dhan la soo shaqeeyay waxaan soo qabtay jagooyin kala duwan waxaan si gaar ah qayb uga soo qaatay kulankii dheeraa ee Arta kii Imbigati shirarkii lagu qabtay Boocame oo Boocame 2 iyo Boocame 3 loo yaqaano waxaan khibrad dheer u leeyahay dhinacyada caafimaadka waxbarashada amniga
يا رماب الشدة سيدو كلام الشرح محمد حرسي وحاوشا غاين هديو كوكولا يستحيل كان او تاغاي هاي او يسوكاني دونو دمانغا ولدى بنتلان او حسين ومري دونو قاب نبدد وسيدو هذا الكودي يا سمين دونو وحبرشاطا يسن عافي ماد يشاقا ابور هدي ان كوكولا يستو هلكا ان مشرح اوهاي امد حوينكو حيغين لمدى وحان كود داري دونو ان يسوكاينو gobolada Puntland oo dhan anigoo u maraya dariiqooyinka nabad raadinta wada tashiga isir iyo jaar wanaaga anigoo dariiqooyinka u maraya waxaan ku dadaali doonaa inaannu gaarsiino umada reer Puntland amni buuxa caafimaad tayeysan waxbarasho tayeysan biyo nadiif ah شقا أبوريد تبوديس يوح سوسار سمير عبد الرحمن عبد الله صومالي تشانل قروي دقمد فقفلي قبل كالسناقنا وحالاقا سوى دايرين يا ديقيا دا وحبارشا قبل كاسيسو كسو ورما يوري يوسف عبد حسن ونوغا سوى ورما قبل كاسي يضا بريهان بالدافة هالديانة دقموين كقبل كالسناق اي كسو يريسي قيلة دانتا دي نعيادة وحبارشا دا عافيمات كا بيولا آنتا ايو تاقرين كهاية دهبا ايا وحاسي قارة دقمدا فقفل يو كمد ديقانة دا كونفورتا سناق اي يغو هلين ان بادان او اه تاقر دا ارهمها برشادة ايو نولوشا اساسيقا وحا ارهمها اوغو دارن اي كترتا كوو دا اوغو مهيم سن اللغا مكعان كا كمد حالة دا وحبرشو سيبا لنعيه دا اسمها دوكسيو لآنيد اقب لآنيد ايو وليبا تاقير دا اقب كا وحبرشو احايا داها اوامرنا با تن ايو انتي كدن بيسي حكومت دي سياد باري اني هرين وحانا عبدالله فارح محمد اوامام لها دوكسيقا دايعات قديميقا ادقمدا فوقفلي يقيل دان كموتيي حالة دا دوكسيقاسي سيدو كلانا وحو مامولك وحبرشادة قبلك سناك كوداليلي ان آني هبايراتي وحل اسكاسارين سيدي اي وحون اقاد دابولي لهايين باهيها تيرادة بيلي دوكسيقاس كتيرا اساقو ولي باشاقي وحكا لدائي تليفون كماركو كراعو اي قرتان ان اي كوداميان يوسف عبد حسن عاد تي في عالميغا سومالي شانل مقالدا عيريغاو هاوينكا قبلكا سولا وحاي ديق غارسيين قويسس اقوما او كونو لدقمدا تليح وحانا وركا نوصو ديري وريا عبد كرينو لل او نغسو ورما الله سعانود اغدنا يا وحا كود ديقي هاوينكا قبلكا سول وحاي نوغو تلقلين دادكي ديباتدو اي كسو غاردي يا قويسس كي كو اقوما مي دقالكي كدا عي مقالدا تليح يدو هالكا سينا اي كو قدون سيين هيلدي يا قرابة دي دادكا سي اي كو قدون سيين يدو هالكا سينا اي هاوينكا قوما هاد عليين هاوينكا يقو دقالا هاسي سو اروريي وحي نوغو باقين شعبك إن العاوية دادكي ديباتدو كسو غاردي مقالدا تليح قبلكا محايا هيتوين تاريخيغا تليح ayaanu maanta halka isugu nimi oo aan u direyno tacsi iyo lacag aan iska ururinay hablahayaga gobolka Sool ayaanu maxay hayto isugu nimi waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walaalayaal tacsida kadib waxaan idin leenahay samra hadii idinka ilaahay ka dhigo dhamaanteen وأنا أقول لكم أن أنا سامر لكم تعسيتي أنا لكدب لكم أن أنا وأن لكم أن جددة أقول لكم أن أنا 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 أقول لكم ولا يا رواني دكتور دوني وان حنلا نعاوي ماذا حلا بديو تذكره اللي أقعده وان وحى نقد هبسامي أراه لو قدخ صدق وان وانا كم هتسيء halkan ka soo aynu rabno rag iyo dumar inaynu goboladeena ku soo xishano hadii ilaahay qadiro aynan maxay haytay gaabin aynu eegno gobolada hareeraha ina ka xiga waana la wada dhimanayaa ilaahay uu naxariis abdikariin nolol somaliya channel magaalada lascaano waa hagaag daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa warka telefishinka caalamiga ah ee somali channel oo niga imaanaya magaalada
هرجيسة ورك وركن حاجة أنت نكو كل مدن واحد نجيتك إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.